السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود هذا مهدي كنال وأستاذ حسن عبد القادر مهدي وإذن كو تلقلي مانتا عشر آت إيات حسبة ذن وحكاهت ليا عشر كون إذن كو تلقلي هدي أتربتو إن أتريجيستر جريسو تليفن كاغا إنترنت كا لفتلو يقانو سمتل أما سمنت أما hormood sidee loo register gareynaa iyo waxa kale oo idin kugu talagalay hadii aad isticmaaleyso taleefan laba sim card ah hadii aad isticmaaleyso oo kugu jirto laf hormood iyo laf samnet sidee labada laf hadii adoo internetka ka isticmaalaya lafta hormood oo ka go'do lacagta oo lafta samnetka ah lacag ay kugu jirto sidee loo geysanayaa lafta haddii hormood ay kugu jirto oo samnet adoo isticmaalaya lacagti ka go'do hormood sidii loogu geysanayaa ayaan maanta baranaynaa. Ku soo dhawaada daawadayaal, marka waxaan leedahay marka ugu horeyso waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay sitin ead leedahay sitin. Markaad tagto waxaad tagaysaa aad kasii tagaysaa meesha ugu horeyso connections ay ku qoran tahay. Markaad tagto connections waxaad kasii tagaysaa mobile networks ayaad kasii tagaysaa mobile network. Markaad kasii tagto waxaa kaloo aadaysaa access point name. Access point name waxaa igu jirto laba laf, midna ay tahay hormood midna ay tahay samnet. Hormoodka marabo lacag iguma jirto, waxaan isticmaalayaa samnet ayaan isticmaalayaa. Waxaan geysanayaa hadda waxaa ii saaran sim 1 ayaa ii saaran sim 1 iyadoo ii saaran tahay. Waxaan rabaa marka inaan geysto samnetka waxay ku jirtaa sim 2. Waxaan leeyahay sim 2 markaan geeyo waxaan leeyahay add meesha ay ku qoran tahay oo gacanta dhinaca midig ayaan geynayaa add ayaan leeyahay. Add markaan dhaho waxaan sameynayaa meesha ay ku qoran tahay name ayaan ku dhufanayaa. Markaan name aan ku dhufto waxaan ku qorayaa samnet LTE ayaan ku qorayaa samnet LTE. Markaas waxaan leedahay done meesha ay ku qoran tahay. Markaan dhaho okay ayaan sii leeyahay. Markaan okay dhaho hadin ABN meesha ay ku qoran tahay ayaan dhag ku siinayaa. Markaan ABN tago waxaan qorayaa hadina isla samnet ayaan qorayaa LTE ayaan raacsiinayaa. Si fiican ha loo fiirsado daawadayaal, waxaa lagu qorayaa samnet LTE. Waxaan leeyahay done, kadib waxaan sii dhahayaa okay ayaan leeyahay. Markaan meeshaas maraayo waxaan taabanayaa saddexda dhibic oo ku taalo dhinacan midig ayaan dhag siinayaa, kadib waxaan leeyahay safe ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan isticmaalo lafta internet ahaan inaan isticmaalo. Marka waxaan leeyahay back ayaan leeyahay, gadaal ayaan usoo noqonayaa. Markaan gadaal usoo noqdo waxaan sii tagayaa anigoo jooga samnet LTE ayaan kusoo qortay. Markaasaa waxaan leeyahay waxaan furayaa antenka ayaan furayaa, hoos ayaan usoo rogayaa, internetka ayaan furanayaa. Marka daawadayaal, waakaa wuu ii shaqeynayaa, samnet wuu ii shaqeynayaa, samnet ayaa ii saaran. Marka daawadayaal, qaybteena hore waa intaas.